waan idin salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka runta u kaalay. maanta waxaanu ka hadli doonaa cashir aad u xiiso badan oo ku saabsan caqiidada. waxaanu isbarbar dhigi doonaa ilaahay waa kuma quraanka iyo kitaabka quduuska ah ayaynu isbarbar dhigi doonaa. marka waxaan filayaa inaad aad uga heli doontaan cashiradan isbarbar dhiga ah oo ku saabsan sawirka ilaahay uu iska bixiyay ee ku saabsan kitaabka quduuska iyo kitaabka quraanka labadaba. maanta waxaan ku martiqaadayaa cashir xiiso badan oo ku saabsan sidii uu ilaahay isugu muujiyay nabi muuse. ilaahay waa kuma reer bani israa'iil sida uu isugu muujiyay. marka waa cashir aan filayo inaad aad uga heli doontaan oo xiiso leh. marka waxaan idin leeyahay ila socda oo la socod wanaagsan. aynu ku bilowno kitaabka tawreed. aynu ku bilowno waa kitaabka tawreed cutubka 3. waxa weeyaan ciwaanku geedkii gubanayay ama geedkii iftiimayay. marka waa ciwaanka aan ku bilaabayo. waa tawreed kitaabka 3 ee baxnayntii cutubka 1 cutubka aayadda 1 ilaa aayadda 16. marka sidan ayay leedahay. wa amma Musa فكان يرعى غنم يثر حميه كاهن مدين فساق الغنم إلى وراء البرية وجاء إلى جبل الله حوريب. marka waxay ayadan ay leedahay nabi muuse quraankuna uu ka sheekay runtii markii uu ninka masriga adilay laba nin oo reer bani israa'iil xilligii israa'iiliinta la gumaysanayay dagaalamay ayuu arkay. marka uu kala qabtay marka mayna garanaynin uu iska tagay. maalintii labaad buu haddana arkay kii shalay uu ninka ka celiyay oo nin kale oo isna reer bani israa'iil garaacaya. markaasuu yiri war maxaa kugu dhacay adigu maalin kasta dagaal baad ku jirtaa maxaad maanta la shalay baa ninka celiyay maanta nin baad dagaal ku walaalka weeyaan maxaad u dhabaysaa buu ku yiri. markaasuu intuu saa isaga riixay buu ku yiri war na dhaaf yaa nooga ka dhigay xaakim ama booliis. marka ma waxaad doonaysaa buu yiri sidaad ninkii shalay aad u dishay inaad anigana maanta ii disho. marka nabi muuse marka ilaahay lama hadlo nabi mu ahayn dhalinyaro ayuu ahaa oo guriga fircoon ku soo koray oo xoog badan oo aad iyo aad jiim qaatay oo muruqyo waaweyn oo si fiican u koray. marka wuxuu ka cabsaday warkii maadaamuu fiday ma ninkii sidaad ninka shalay u dishay inaad anna maanta ii disho. nin baa la dilay nin haddii la dilana boolisku waxay raadinayaan gacan ku dhiiglihii. marka wuu cararay oo madyan buu u cararay. sheekada aan soo koray marka imaamkii madyan ama kaahinkii madyan ama hogaamiyihii ruuxiga ee madyan ayuu u shaqeeyay oo gabadh u dhisay oo ari jiro u noqday. ariga meherka gabadhu wuxuu ahaa ariga uu jiro sidii Yacquubba way inoo iman doontaa. marka wuxuu ahaa nin aamin oo fiican oo sumcad fiican. marka ariga isagoo hawdka la jooga ayaa xilli habeenan noqotay meel fog buu ariga geeyay. marka aan akhriyo arigii sidoo ula joogay waxa weeyaan wuxuu geeyay buurtii Ilaahay ee Xooreeb ayuu geeyay. markaasaa waxaa wadahara lahu malaaku rabbi bilahiibi naarin min wasta alcaliiqa fanadara faida alcaliiqatu tatawaqadu binnaari walcaliiqatu lam takun taxtariq. marka arrin la yaab laho weligii uusan arag ayaa ku dhacday. wuxuu arkay xilli habeena isagoo meel baadiya ariga la jooga geed iftiimaya sida maaragtay geedaha Christmaska ee korontada lagu xidho kale iftiimaya ayuu arkay. markaasuu la yaabay. markaasuu yiri bal aan eego oo arrintan ma maxay geedku muxuu la gubanayaa. geedku wuu iftiimanayaa mana gubanayo. marka ilaahay wuxuu ugu talagalay in uu attentionka nabi muuse soo jiito uu geedka ku soo dhaweeyo si uu la hadlo codkiisa u maqashiyo. aan ku socono waa qiso runtii aad u macaan. faqaala wuxuu yiri muuse isla hadlo wuxuu yiri amiilu الآن لأنظر هذا المنظر العظيم لماذا لا تحترق العليقة. bal aan eego oon fiiriyo wax meesha ka socday geedku muxuu la guban lahayaa buu yiri. waan gartay. marka فلما رأى الرب أنه مال لينظر ناداه الله من وسط العليقة وقال موسى موسى. markii arkay rabbigu inuu soo dhawaaday uu geedku u soo dhawaaday ayuu ku yiri u dhawaaqay uu ku yiri muusow. فقال ها أنا wuxuu yiri ها waa'ikan. فقال لا تقترب إلى هنا اخلع حذاءك من رجليك لأن الموضع الذي أنت واقف عليه أرض مقدسة. halkan ha u soo dhawaanin halka ha soo dhaafin oo kabaha iska bixi buu Ilaahay ku yiri. maxaa yeelay meesha aad ku taagan tahay waa meel quduusa. meesha maxaa quduus ka dhigay Ilaahay baa iska muujiyay.
ilaahay meel walba wuu joogaa laakiin meesha uu si gaara isaga muujiyo iyo qofka uu si gaara isugu muujiyaba quduusiin bay noqdaan sidaasaa ambiyada iyo culimada waaweyn ay xurmo weyn loo siiyaa waayo waxa weyn xidhiidh dhow bay ilaahay la leeyihiin marka ilaahay wuxuu ku yiri kabaha iska bixi in marka guryaha cibaadada kabaha la iska bixiyo waxaan ma inay halka ku saleedahay kaniisadaha iyo masaajidada iyo kabaha waa la iska bixiyo inta badan thumma qaala wuxuu yiri ilaahay baa marka hadlay oo isu sheegay nabigu ila nabina ma ahayn ilaahayna muuna aqoonin in caadi oo arjira ayuu ahaaye ana ilaahu aabaa'ika ilaahu ibraahiima wa ilaahu isxaaqa wa ilaaha yacquub ayuu yiri waxaanahay muusow ilaaha aabbayaasha ilaaha ibraahiim ilaaha yacquub iyo ilaaha isxaaq iyo ilaaha yacquub ayaanahay buri marka waa tacriif wuu isbaray ilaahay wuu isbaray nabiga wuxuu yiri ilaahii aabbayaasha ibraahiim iyo isxaaq iyo yacquub ayaan ahay marka ibraahiim iyo yacquub iyo isxaaq waa aabbayaashii weeyaan waan gartay faqata muusa waxaan xusuustaa xadiis ku yaala kutubta sunnada oo nabi maxamed la weydiiyey dadka ayaa ugu fadli badan markaasaa wuxuu yidhi nebi yuusuf baa ugu fadli badan dadka oo dhan maxaa yeelay nebi buu ahaa nebi baa dhalay nebi baa sii dhalay saasuu yidhi marka sidana liiskana waa liis ambiya ah markaa waan gartay faqataa muusa wajhahu liannahu khaafa an yandura ila allahi markuu ogaaday cidda la hadlaysa inay ilaahay tahay nebigu wuu xishooday oo ilaahay buu weyneeyey oo wejiga ayuu mara saaray maalaha waa meesha ka timid cumaamadda in culimada ay cumaamad qaataan ya culimada muslimka iyo kuwa masiixiyiintuba cumaamad bay qaataan inta badan iyo qamiis iyo yani labis kuwa dadka ka duwan ayay qaataan marka wejigiisii ayuu daboolay buu yidhi nebigu wejigiisii ayuu daboolay faqaala rabbiga ayaa la hadlay wuxuu yidhi إني قد رأيت مذلة شعبي الذي في مصر وسمعت صراخهم من أجل مسخريهم بويري وحان مقلي بويري ربيقو دلقة يهاندة يحد قدبك يقميسك لقوها يو شعبي إسرائيل يا والمصريين تو أيكو أيان عركي بويري وسمعت صراخهم من أجل مسخريهم وان مقلي وقيلدو دي يوهنتو دي يبريدو دي أي إسوق عدبو إلهي ها سماday kortay way soo gaadhay ha ayu ilaahay ku yiri ya wasami'tu suraaqo min ajli mustakhirihim inni alimtu awja'ahum waxaan ogaaday xanuunkooda iyo dhibaatada lagu hayo marka inaan u gargaaro ayaanu imid bu rabbi gudi fanazaltu li unqidhuhum min aydi almasriyin waxaanu imid oo u soo degay in aan ka badbaadiyo gacanta gumaystayaasha masaarida ah oon xoreeyo ayaan u imid buu ilaahay marka ujeedadii uu ilaahay nabiga ula hadlay ayuu halkan ilaahay ka cadeeyay wuxuu yiri wa isciduhum min tilka al-ardi waxaan ka kaxayn doonaa dhulka masar ayaan ka kaxayn doonaa oo waxaan geyn doonaa ilaa ardin jayidatin wa wasi'atin ilaa ardin tafiidu labanan wa asalan waxaan geyn doonaa dhul barwaaqo ah masar iyo dhulka lagu gumeystay lagu ihaaneystay intaan ka kaxeeyo ayaa waxaan geyn doonaa dhul aad u weyn oo barwaaqo ah oo malab iyo caano ka burqamayaan ya malabka iyo caanaha aad baa loo jecel yahay oo waxaad xusataan xataa islaamka waxaa jira la yidhi webiyo caano ah wa anhaarun min casalin wa anhaar ya min labanin soo ma ahayn ya suuratul kawsar xataa waxaa la yidhi kawsar waxa weeyaan waa webi jannada ku yaalo caano marka caanaha iyo malabka aad baa loo amaanayo aad baa loo jecel yahay dadka reer bariga waa aad bay u jecel yihiin marka dhul barwaaqo ah oo caano iyo malab saa uga burqamayaan ayaan geyn doonaa buu ilaahay caanaha iyo malabku waxay u taagan yihiin barwaaqada ayay u taagan yihiin aan soconno marka waa war wanaagsan oo ilaahay uu reer bani israa'iil uu sheegay xanuunkoodii iyo taahoodii ayaan maqlay waxaanu imid inaan badbaadiyo oon gacanta gumaystayaasha ay kuwa addoonsanaya ka badbaadiyo oon dhul barwaaqo ah aan geeyo marka saasuu ilaahay waxaan geyn doonaa buu yidhi إلى مكان الكنعانيين والحيثيين والأموريين والفريسيين والحيوين والبوسيين كنعانيين إيه حيثيين إيه أموريين إيه فريسيين إيه حيوين إيه ولح شعبوي ولح قوميدود وسلطنوين لها مركز سلطنوين كان إلهي بقى عروضي ووحي أهندد آد وإلهي وفق وبقان أهو سنم عابد وعرور تودا وحي gowrici jireen sanamyada u gowrici jireen marka sharkooda aad u batay marka ilaahay wuxuu go'aan ku gaaray maadaama dhulka isagu leeyahay inuu dhulka ka kaxeeyo iyaga oo reer bani israa'iil dejiyo marka qowmiyadahaas dhulkooda ayaan geyn doonaa buu ilaahay ma garad
وانقرت والآن هو ذا صراخ بني إسرائيل قد أتى إلي waxaa isoo gaadhay qayladii reer bani Israa'iil iyo oohintoodii iyo alla barigoodii ayaa isoo gaadhay wara'aytu aydan adiiqa allatii yudaayiquhum ahlu masriyuuna dhibaatada ay masriyiintu ku hayaan ayaan arkay buu ilaahay yidhi magaalooyinka waaweyn ramsiis iyo magaalooyin waaweyn oo masaaridu ay leeyihiin ilaa maantadan oo dhisan ya oo taariikhi ah iyo ahraamaadka iyagaa lagu dhisaalay reer bani Israa'iil baa lagu dhisay marka waxa weyn reer bani Israa'iil waxa weyn waxay masar tageen xilligii Yuusuf ayay tageen nabi Yuusuf waad garanaysiin oo waxaad garanaysaa riyadii suuratu Yuusuf akhriya qisada suuratu Yuusuf qisadaas 100% siday tawreed ugu qoran tahay ay hadana quraanka ugu qoran tahay marka waxa weyn waxba isku meena khilaafin quraanka iyo bible-ku qisadaas waa qisada aan la yaabay sida labada kitaab isugu waafaqeen marka Yuusuf waa kii la xidhay waxa weyn waa la iibsaday isagoo adoona la iibsaday waxa iibsaday ninka booliska Masar ayaa iibsaday booliskuna dee waad taqaanaan ninka booliska haysta waa hanti badan haysto guri weyn buu deganaayo naa qurux badan buu qabayo marka naagtii ayaa damacday wiilkuna wiil Yuusufna aad buu qurux badnaa wuxuu ahaa wiil teenage ah oo qurux badan markaasay damacday inay la sinaysato wuu ka cararay way eryatay marka dharkiisii ama qamiiskiisii ama shaarkiisii bay dabada ka dilaacisay marka way hafartay markuu diido uu kufsanayay bay tiri markaasaa la xidhay isagoo xabsiga ku jira ayuu riyooday meel laba nin oo la xidhnaa baa riyooday riyadii buu fasaray markaasaa waadama fircoon loo geeyey fircoonna wuu riyooday 3 jeer buu riyooday wuxuu ku riyooday 7 sac oo barwaaqo oo xoog badan oo 7 sac oo qallalan oo weyd ah oo harigu ku dhagan yahay cunaya marka Yuusuf ayaa loo geeyey nin la xidhay oo xabsiga laga soo daayay baa wiil reer bani Israa'iil oo cibri ah oo riyooyinka fasira ku jira xabsiga buu ku yiri sayidow boqorkii baa igu yeera marka Yuusuf baa fasiray markaasuu ku yiri waxa weeyaan 7 sano ee 7 sac ee barwaaqada ee shilshilis ee 7 weyda cunay waa 7 sano oo barwaaqo ah oo roobku uusan kala qaadaynin oo wax soo saarku aad u badan doono marka 7 sano marka dhamaato 7 sano oo tafiq roob cirka ka soo daayno abaar ah ayaa ku xigi doonta wiil markaasuu la yaabay boqorkii baa la yaabay markaasuu soo dhaweeyay markaasuu Yuusuf adaan ku dhiibay buu marka Yuusuf wuxuu yiri aad ha loo beerto 7 sano ee barwaaqada ah aad dhulka ha loo beerto cunto badan ha la soo saaro oo cuntada ha la kaydiyo si 7 sano ee abaarta ah marka la gaaro cuntadaas loogu aayo bakhaarada loo buuxiyo oo dadku ayna gaajo ugu dhicin marka saasay ku dhacday saasuu Yuusuf marka uu ku noqday nin aad sharaf weyn u leh waa kii marka abaartu dhacday aabihii u yeeray sheekada aan soo koobnay saasay marka reer bani Israa'iil Masar ugu tageen dhulka marka abaar ka dhacday Yaaqoob wuxuu u guuray Masar buu u guuray marka saasay ahayn laakiin markay boqolaal sano ka soo wareegtay boqorkii Yuusuf keenay ku aan aqoonin on Yuusuf aqoonin on Yaaqoob aqoonin on xurmeynin reer bani Israa'iil ayaa meeshii la wareegay markaasuu adoons ku bilaabay iyo inuu magaranaysa dadkii reer bani Israa'iil uu ihaanaysto oo adoonsado marka saasay ku dhacday qisadu marka hadda nabi Muuse xilligiisa ayuu Ilaahay u yimid inuu soo farageliyo oo reer bani Israa'iil adoonsiga laga xoreeyo oo dhul iyagu ay leeyihiin dhulka maanta loo yaqaano ardu Israa'iil la geeyo marka saa weeyaan qisadu sidaas saa la soo wa awrathna ardahum wa amwaalahum wa quraankuna saas u leeyahay quraankuna saas oo kale sidan oo kale uga hadlaa waxa weeyaan dhul iyo beero iyo guryo barwaaqo ah ayay heleen oo dhaxaleen ya wa kaasa marka wuxuu yiri faqala Muusa marka Ilaahay wuxuu yiri waxaan arkay dhibaatada lagu hayo reer bani Israa'iil oo waxaan u inaan badbaadiyo oo masaarida ka badbaadiyo marka ha shaqan ku hayay kaalay haluma fa ursiluka ila fir'aun wa tukhriju sha'bi bani Israa'iil min Masr kaalay buu ku yiri Ilaahay Muusa ya fir'aun baan ku dirayaa oo fir'aun dadka reer bani Israa'iil ka xorey fir'aun buu yiri marka nabi Muusa waa nin kaliya fir'aun waa boqorada waaga ugu awood badnaa marka waa dareemi karaysaa culayska ay leedahay waajibka uu Ilaahay nabi Muusa saaray faqala Muusa lillahi Muusa ayaa wuxuu ku yiri Ilaahay man ana hatta adhaba ila fir'aun wa hatta ukhrij bani Israa'iil min Masr Ilaahay waan ugu yaanahay buu ya Masr aan fir'aun u tagay yaanahay anu ma fir'aun baan u tagi karaa boqorka adduunka ugu xoog badan ee daalimka waliba ya ilaahnimada sheegta miyaan u tagi karaa on reer bani Israa'iil gacantiisa ka soo xoreyn karaa buu ku yiri marka wuxuu arkay awoodiisa shakhsiga ayuu arkay nabi Muuse faqala Ilaahay baa ku yiri oo la hadlay inni akunu ma'aka ya waxa weeyaan ereygaas aad baan u jecelahay runtii waa ballanqaadka ugu weyn ee qof bin aadana uu helo inta uu nool yahay
innii akuunu macaka anaa kula jira ayuu yidhi cidna ha ka cabsan hadduu ilaahay kula jiro cidna kaama jirto cid ka adkaan karta iyo cid ka hor istaagi kartaa midna ma jirto marka ilaahay baa ku yidhi anaa akuunu macaka keligaa matiida anaa ku raacaya oo kula jiraya buu ilaahay ku yidhi wahadihi takuunu laka calaamatan annii arsaltuka caddayntiina waa tan dokumentigaagii inaan anigu kusoo diray muujinaysayna waa kanaa marka safiirada marka la dirayo waa taqaanaa safiirka isagoo farmaro lama diro dokumenti caddaynaya inuu safiir yahay ayaa lala diraa wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas soo saartay waxaana ka guddoomay madaxweynaha dalkaas ee ugu sarreeya ama boqorka ama boqoradda oo ma arkaysa safiir uu wasiir qaabilayo marka waxa weeyaan caddayn waxa weeyaan waa shakhsiya rasmi waa shakhsi rasmi weeye marka ilaahayna wuxuu ku yidhi nabi muuse caddayntii inaan anigu kusoo dirayna waa tanaa adoo faran man baxaysid xiina takhruju shacab min masr tacbuduuna allaha calaa hada aljabal markaad shacabka reer bani israa'iil dhulka masriyiinta ka kaxayso ood xorayso ood gumaysiga gacmahooda ka fujiso buurtan waa jabal xoreeba waa buurtii quduuska ahayd waa meeshii ilaahay uu nabiga kula hadlay weeye waa jabal sinaa halkanaad igu caabudi doontaan buu ilaahay ku yidhi ma garatay faqaala muusa lilaahi muuse ayaa wuxuu yidhi waa runtii dood aad u macaan weeye oo ilaahay iyo nabigiisa dhex martay haa ana aati ilaa bani israa'iila wa aquulu lahum ilaaha aabaa'ikum arsalanii ilaykum faidaa qaaluu lii maa ismuhu famaada aquulu lahum eebow buu yidhi haddaan reer bani israa'iil u tago oon idhaaho ilaahay baa iisoo kiin diray oy dhahaan magacii ilaaha ku soo diray maxaan ugu jawaabaa buu yidhi maxaan idhahaa saasuu ku yidhi waa su-aal fiican weeye macnaheed waa maxay intaad isu kay sheegtay ka badan isu kay sheeg ayuu yidhi iskay bar ayuu yidhi saasuu ilaahay weydiistay maxaan ku idhahaa famaada aquulu lahum buu yidhi faqaala allaahu limuusa meesha aan aayadda uga soconno waa halkan ilaahay waa kuma kitaabka quduuska ah ilaahay waa kuma towreed ilaahay siduu isku muujiyey siduu isku sheegay weeyaan cashirkeenu marka aayadda aan dhaneen cashirkan ugu socday haddaan soo gaarnay ilaahay marka wuxuu yidhi faqaala allaahu limuusa muuse wuxuu ilaahay ku yidhi markay su-aashaa ku weydiiyaan oo ku dhahan ilaaha kusoo diray magicii waxaad ku tiraahaa ahyaha aladii ahyah waxaan ahay kaan ahay weeyaan af soomaali haddii lagu macneeyo akuunu mana akuunu weeyaan af carabigana waxaan ahay kaan ahay ilaahay in la macneeyo aad bay u adag tahay marka isagaa ismacnayn kara bini aadan macnayn karaa ma jiro marka waxaan ahay kaan ahay sidaa ku dhow ku yidhi wa qaala hakada taquulu libani israa'iila weliba waxaad ku tiraahaa buu yidhi eebe nabi muuse wuxuu ku yidhi waxaad sidan ku dheh reer bani israa'iil ahyah arsalanii ilaykum kaan ahay ayaa isoo diray saa ku dheh reer bani israa'iil waa ka aqoonsigaygu ahyah arsalanii ilaykum wa qaala ilaahay wuxuu intaa raaciyey aydan limuusa muuse wuxuu ku yidhi هكذا تقول لبني إسرائيل يهوى إله آبائكم إله إبراهيم وإله إسحاق وإله يعقوب أرسلني إليكم وحا إيسو كيندري يهوى إله يهوى كتاب التوراة يهوى وحويان واسم الله الأعظم وحن مغلق شري اسم الله الأعظم أسماء الله الحسنى وحا كتشرى مقع إلهي مقع يدك ردن كوينو مقع وين إله لده اسم الله الأعظم مركا waxaad tirahaa yahwah ayaa isoo diray yahwah marka aad bay u weynayaan culimada yahuud ay dadka yahuudu xataa waa la qoraa marka la qoro qalinkii lagu qoray waa la jabiyaa lamana akhriye elohim baa loo akhriyaa elohim oo ah god ama ilaahay waa magac weyn oo xurmo badan mudan oo laga xishoodo weeyaan marka waa ahyah waxa weeye yahwah yehova buu noqonaysaa af ingiriisiga wuxuu noqonayaa jehova waad aragteen baan qolada la yiraahdo Jehovah Witness tabliiq sida jamaacatu dacwad tabliiq meelaha warwareega labada inkastoo ay bidca yihiin oo kaniisadu ay bidca ku tirisay waan gartay marka yahwah ayaa iisoo kiin diray yahwah oo ah ilaaha aabaa'ikum ilaaha ibraahima wa ilaaha isxaaq wa ilaaha yacquub waxa weeyaan wuxuu ilaahay isku sheegay inuu yahay ilaaha ibraahim iyo ilaaha isxaaq iyo ilaaha yacquub kaas ayaa iisoo kiin diray ku dhaw هذا اسمي إلى الأبد وهذا ذكري إلى دور فدور مقعيق وكاس سدا أيونا أهان دونا بولي ولي إدبا فهمتك اذهب مركب بح بكيري لهي هدب بح واجمع شيوخ بني إسرائيل وقل لهم الرب إله
آبائكم إله إبراهيم وإله إسحاق وإله يعقوب ظهر لي قائلا إني قد افتقدتكم وما صنع بكم في مصر. marka hadda baxo u tag oo shir isugu yeedh culimada iyo cuqaasha reer bani Israa'iil iyo waxgaradkooda isugu yeedh oo waxaad ku tirahaa Yahweh oo ah ilaaha Ibrahim wa ilaaha Yacquub wa ilaaha Isxaaq ayaa ii muuqday ظهر لي ayaa ii muuqday oo wuxuu yidhi weliba innii iftaqadtukum waan idin tabay waa eray aad u macaan runtii ya innii iftaqadtukum I miss you bay noqonaysaa af Ingiriisiga waan idin tabay waxa la idinku sameeyay wama sunaca bikum fi Masr waxa Masr la idinku sameeyay iyo xadgudubka la idinku sameeyayna ma moogi oo waan arkaa buu Ilaahay ku yidhi sidaa ku dheh marka waxaan u imid inaan idin badbaadiyo oo gacanta gumaystayaasha iyo kuwa idin adoonsanaya idinka samata bixiyo marka waxaad arkaysaa sida uu Ilaahay isugu muujiyay Nabi Muuse iyo sidii uu isu baray xataa reer bani Israa'iil iyo waxgaradkoodii marka waa baxniintii kitaabka baxniinta cutubka 3 aayadda 1 ilaa aayadda 16 weeye fahmaysaa aan socono marka waxaa ku xiga looxii Ilaahay ku qoray amaradiisa ya alwaaxun xajariya jadiida weeyaan waxaan Ilaahay Nabi Muuse loox uu soo siiyey uu ku qoray 10 amar oo caqiidada iyo akhlaaqda ay ku jirto waxaan Ilaahay ha u shirg yeelin waalidka adeec shar ha samaynin markhaati been ha furin dadka ha dilin dadka ha dhicin ha sinaysanin 10 amar weeye yaa waa inoo iman doontaa 10 amar ee ugu waaweyn ee Tawreed oo caqiidada iyo akhlaaqda oo dhan ka hadlaya ayuu ku qoray Ilaahay marka nabiga ayaa soo qaaday 10 loox markuu nabigu soo qaaday 10 loox sidan ayaa dhacday markuu nabigu la kulmay Ilaahay oo buurta kula kulmay waxay leedahay fanazala rabbu fi amud sahab rabbiga ayaa soo degay ya waxaan sidoo Ilaahay isku muujiyay waa si la yaab la weeyay si ishu aragto oo ma garanaysaa physical ah ayuu Ilaahay isku muujiyay isagoo daruur huwan ya ayuu isku muujiyay daruurtaasi markii uu rabbigu ka kaxeeyay reer bani Israa'iil Masar maalintii daruur bay ahayd tiir daruura ayaa hor socon jiray habeenkiina tiirkaasi wuxuu isu bedeli jiray laambad dab oo iftiimaya ayuu isu bedeli jiray marka waxa weeyaan fanazala rabbu fi sahabi wuxuu ku soo degay daruur buu ku soo degay فوقف عنده هناك ونادى باسم رب انتو إلهي ضرور كيمد أيو مجعيس كل واقع محوير مركا مجعيس بكل واقع محوير ونادى باسم رب مجعيس أيو كل واقع محوير فاجتاز الرب قدامه ونادى الرب مركا انتو نبي موسى هرمري سقو تير ضرورة اسكدق انتو نبي موسى هرمري أيو وحو كل واقع مجعيس ربك مجعيس كل واقع محوير الرب إله رحيم ورؤوف بطيء الغضب وكثير الإحسان والوفاء ربي وإله نحريس بدن أو ضاعد أو عدد دوينة عدد يسوي آد أفكتها بطيء الغضب وحوين دقدق ومكر أو دقدق ومقرح أو دقدق ومعروض مرة إنا بابين لها عدد دويها إلهي بطيء الغضب وعرف فوقها دقدق ومعروض وكثير الإحسان والوفاء wanaagiisa iyo daacadnimadiisuna xad ma laha ayuu yiri Ilaahay baa isbaraya dadka xaafidul ihsaani ila ulufin kumanaan ayuu u wanaag falaa waqaafirul ithmi wal ma'siya wal khati'a dambiga iyo macsiyada iyo khati'ada waa isku mid ah inagu dhaafaa dambiga al khati'a wal ithm ya waa isku mid weeyaan wal ma'siya saddexda waa isku mid dambi baa la sheegaya walakinahu la yubri ibraan saasoy tahay haddana dambiilayaasha kama haro bal wuxuu dambiga aabayaasha ayuu caruurta u qabsadaa ilaa iyo jiilka afraad marka kitaabka Tawreed waxay inoo muujinaysaa inaad dambiga aabaha iyo awowga ka dhaxli karto oo awowga hadduu gacan ku dhiigla ahaa habaar aad dhaxli karto haddaadan Ilaahay ku badbaadinin oodan wadadiisii ka leexanin ya saasa waxa la yiraahdaa war habaar qaribihi baa dhalay baa la dhahaa habaar qabihi ayaa dhalay oo dadka inta badan dadka dhiba iyo dadka dilay iyo dadka dhaca kuwa burcadaha wadada intay wadooyinka gooyaan dumarkana kufsada dadkana laaya caruur fiican oo barakaysan ma dhalaan oo habaarka ayaa u gudba caruurtooda inkasta oo quraanku leeyahay wala taziru waziratun wisra ukhra
marka meesha way ku kala duwan yihiin quraanka iyo tawreed way ku kala duwan yihiin practically waynu aragnay dambiga in la dhaxli karo hadduu aabaha maadar ahaa dadka dila oo dadka dhaca oo xaaraan iyo booli ku nool ilma fiican oo ilaahay iyo dadkiisa anfaca inuu dhalo waa waxaan meesha haba yaraatee la filini weeyaan ma dhici karto arrintaas marka waa la dhaxlaa dambiga oo si practical ayaad u arki kartaa isku mid ma caruurta dadka wanaagsan ay dhaleen iyo caruurta ay gacan ku dhiglayaashu dhaleen isku mid ma aha bal fiirso kuwa dadka dhacay xaaraanta ku naaxa ilmaha ay dhalaan say noqdaan aan socono فأسرع موسى ودقدقي مركو إلهي هرمري وإسشاقي ويرسدا سانهي فأسرع موسى وخر إلى الأرض وسجد انتو أسود دوادي ربك وصو أرضي أيو ربك هرتيسا كسجودي مركا ربك إن هرتيسا اللي كسجودي اللي وينيو ووحاد وناكسن رونتي نبي ربك هرتيسا أيو كسجودي واسكن نوتي humanity إنو ربك وجعليها وربك وقدم بي وقال وحويد نبي قال وحويد إن وجدت نعمة في عينيك أيها السيد فليسر السيد في وسطنا إبو هدي نحريس أنو حقا كهلي إن وجدت نعمة هدا دي قرر على النقطيوي ودي فرح دي نلتشوك فليسر السيد في وسطنا ربي قوها نلتشوك وهنا دح سعودة مركب واحد أركسا حريركي كدحيي نبي موسى إلهي سيدوها إنو آد وفعنا وآد وينا رنتي أين كوسا عنهم وين قرتي إمكان waxaan u gudbaynaa qisa aad iyo aad oo la yaab loo aad macaan runtii qisadaas waxay ku taala kitaabka tirintii cutubka 12aad aayada 1 ilaa aayada 8aad waxay leedahay nabi muuse markii uu Madyan tagay odaygii Madyan suldaanka oo ahaa ama kaahinka oo ahaa ee wadaadka oo ahaa ayuu gabadh ka guursaday marka gabadhaasi waxa weeyaan caruurta u dhashay iyo inay dhimatay inta badan kitaabku kama sheekeeyo kitaabka quduusku waxa dhacday mar dambe inuu gabadh kuushiyad ah uu guursaday kuushku waxa weeyaan waa dadka geeska Afrika degan waxa weeyaan waa bijaha degan waqooyiga Suudaan kasala iyo dhulka degan ilaa boor Suudaan bay degan yihiin bani Aamir iyo bija qabaa'ilka leeyahay geelay weeyaan waa Soomaali af Carabi ku hadasho weeyaan bijaha soo soco ilaa aad soo gaadho Canfarta Soomaalida Oromada Wardayda magaranaysaa shucuub aad u tira badan oo aad u facweyn ayaa kush marka waa kushitig baa la dadka marka loo abtiriyo semitic iyo kushitig iyo nilotic iyo waxay u baxayaan Indo Europeans yasaas u kala baxayaan marka dadkaas ay gabadhu ka soo jeeday marka waxay noqon kartaa Canfariyad waxay noqon kartaa maanta hadaan soo dago magacyadan waa dhawey baxeen waxay noqon kartaa bija bani Aamir Canfariyad Soomaaliyad Oromo warday iyo dad yowgaas midun bay noqon kartaa dadkaas ka soo jeeday marka waxa dhacday qisa la yaab leh هارون أو gacanta midig u ahaa nabi muuse oo kalkaaliye u ahaa nabi muuse waxa weeyaan markale inoo iman doontaay markuu ilaahay yiri waan ku dirayaa rasuul baaba tahay wuxuu yiri ilaahay ma arinta iga daysid kuma ficniye nabigu wuxuu day inuu ilaahay hawl ku dhiibo wax lagu wax hawl adag weeyaan inaad rasuul noqoto wax ka dhibadan ma jiro ilaahay iga daawi uu ka warwareegay markaas markii dambe ma cid kale dirtaad ilaahay anu dhibaato ma laahay waan carab laahay buu waa afkaygu ma ficno dadka waxba kama dhaadhicin karo ee fadlan qof kala dooro markaas uu ilaahay yiri miyuna Haaruun ahayn kan ku agtaagan adeerka u tahay kana afayeenkaaga abi marka adiguna sida ilaahay oo kale aad u hadlaysaa meeshada imanaysa isaguna sida rasuul oo kale yu ahaanaya fariintaada isaga gudbinaya ya fariintaada isaga gudbinaya macnaheedu wuxuu noqonayaa afayeenkaaga marka Haaruun saas uu ahaa nabi muuse gacan yarihiisii iyo gacantiisa midig iyo caawiyihiisa ayuu ahaa ninka fariintiisa dadka u sheega ayuu ahaa marka Haaruun iyo gabadh la yiraahdo Maryam oo iyaduna saas kale oo nabiga caawinaysay ayaa wax ka sheegay nabi muuse markuu gabadha ku shitiga u guursaday marka maxay laga sheegay waa qisadan la yaab leh dhacday runtii aan akhrino وتكلمت مريم وهارون على موسى بسبب المرأة الكوشية التي اتخذها لأنه كان قد اتخذ امرأة كوشية وحي نبي جيب حنتين نبي إن لحد واحد بدل نبي جيب حنتين واحد هن ما محويها محو اسمه ذي يا محايا اللي قبل كوشية ده أيو جورسدي مركز بالله إني حنتان وأنت حنتين واتن لا باب الشجبة واحد لا هاي هل كلم الرب وحبي كشجان فقال واحد هن واحد شجان بالينور شجع واحد كو حنتي بالينور شجع واحد هن فقال هل كلم الرب موسى وحده ألم يكمل كلمنا نحن ما إلهي ما موسى لا الله وما يسقون بالنبي
laabtay garaaceen annaga miyuuna nala hadlo annaguba miyaanaan nebiy ahayn bay dheheen waa arrin la yaable soo maaha annaguba nebiyaan nahay muxuu ismooday bay dheheen ya ma isaga keligii baa nebi ah annaguba nebiyaan nahay fasamica rabbiga ayaa maqlay oo tallaabo ka qaaday aayadda saddexaad وأما رجل موسى فكان حليما جدا أكثر من جميع الناس الذين على وجه الأرض لكن موسى وحوها نينك قد القات كبدن ددكي واغا دولك كدل نولا marka muuna xanu kicin muuna xanaaqin muuna dagaalamin isagu ilaahay baa u dagaalamay nabiga ilaahay baa u dagaalamay iyo dadka ducaada ilaahay baa u dagaalamay marka ilaahay baa talaaba ka faqala rabbu halan li Musa wa Harun wa Maryam ukhruju antum thalatha ila qimat al-ijtima' saddexduna makaala yaalay oo teendhada shirka imaada marka shir degdega ayaa la isugu yeedhaan maqli jiray dawladuhu markay arrimo degdeg ay dhacaan waxa kabineedka markaaba shir degdeg gala oo saxaafada loo diido marka waa arrin emergency ah kaalay buu ilaahay ku yiri markiiba Muuse iyo Harun iyo Maryamow halkan kaalay khaymatul ijtimaac waxay meeshii ilaahay lagu caabudi jiray ilaahay dadku ku kulmi jireen oo reer Israa'iil maadaama Masar laga kaxeeyay dhulkii Kancaana ayna gaadhin safar bay ahaayeen oo geedi bay ahaayeen nin safaraan guri ma dhisan karo ama kaniisad ama masaajid ama guri ilaahay lagu caabudo oo dhulka ku yaala oo nama dhisi karo marka waxa dhici jirtay teendho shiraaca oo sida tan militarigu ay qaataan marka operationka u baxaan militarigu teendhooyin bay qaataan oo marba meeshay degaan bay ka dhistaan saasoo kale ayay wateen marka sida aqal Soomaaliga waa la fujiyaa waa la qaataa awr baa la saaraa marka teendhadu saasoo kale ahayd marka waxay ahayd gurigii ilaahay oo laakiin mutanaqil ah oo hadba meesha la dego laga dhiso oo qoriyo iyo tiirar leh ayay ahayd yaxarko halka imaada buu ilaahay ku فخرجوهم الثلاثة way bixeen saddexdoodii meeshii ilaahay ugu yeedhay bay tageen فنزل الرب في عمود السحاب ووقف في باب الخيمة ودعا هارون ومريم فخرج إلى كلاهما ربيgu teendhada albaabkeedu soo istaagay isaga oo iska soo dhigay tiir daruur ah iyagu waxay arkayeen waxay Muuse iyo Harun iyo Maryam arkayeen ayuu kitaabku inoo sheegaya waa tiir daruur ah isagoo ilaahay daruur huwan ayuu teendhada soo hor istaagay markaasuu cod la maqlayo oo saddexdoodaba ay maqlayaan buu ku yiri Harun iyo Maryamay kaalaya buu ku yiri fakharaja way soo bixeen labadoodii way soo bixeen way soo bixeen ma garatay faqaala wuxuu ku yiri rabbigu iyagii baa lala hadlayaa maxaa rabbigu idbinaya iyagii ismaca kalaami dhageysta buu ilaahay ku yiri in kaana minkum nabiyyun lirabbi fabirru'ya asta'lin lahu fil hilmi ukallimhu hadduu nabi idinku jiro dadka caadiga laga hadlaya hadduu nabi idinku jiro fabirru'ya asta'lin lahu riyo ayaan kula hadlayaa bihilmin ukallimhu riyo hilmi iyo ru'ya waa isku midun ayaan kula hadlaya waa al-macsiya wal khati'a oo kale waa wax waa lacagta labadeeda dhinac waan gartay ayaan kula hadlayaa buu في الحلم أكلمه أما عبدي موسى فليس هكذا لكن أدون كيغا موسى سدا معها تدك وكدوين هي يا إساق سدا أولها لما يبي لهيد أما عبدي موسى فليس هكذا أبوي يا فليس هكذا بل هو أمين في كل بيتي قري جيغا إسرائيل أيو أمين أيهي يا أمين أيو أيهي فمن إلى فم وعيانا أتكلم معه لا بالألغاز أف كأف يعني سيد الله بقف أي وضع هذا الشو عيان استقع لها الله يابير وعيانا عيان وحالها وحي إشو قبطه عيانا أتكلم معه لا بالألغاز توسبان استقع لها الله ياي ألغاز وحالها هالحدال وحالها إريوه معنى يالك للدوين يالنكرا يا ألغاز يا لغسي لدها لغسي وحال أي أدكتها إن لا فسروه معنى يال بدن قادن كرا مركز سام ما هبو يسبو توسبان ولا هالليا فمن إلى فمن وعيانا أتكلم معه أيو إلهي انت سكلي أما هي وشبه الربي يعاين وليبا ربك شبه جيسة أيو أركيا يعاين عين رؤيا العين بالله إني سكو أركيا العين المجردة شبه الربي ما محي شبه هو محي وقاب كربك أو قاب إسويا لي أو تجسدي oo qaab isagu uu doonayo oo ishu qabato isku muujiyay ayuu arkayaa dadka kale laakiin dadka kale fadliga ma laha oo sidan rabbigu sidana ulama hadlo mana arki karaan rabbiga oo qaab yeeshay oo ismuujiyay oo tajasud qaatay
marka waxaad arkaysaa xidhiidhkii gaarka ahaa ee ka dhexeeyey nebi muuse iyo ilaahay iyo sida uu ilaahay nebigiisa u karaameeyey iyo meesha uu geeyey ayaad arkaysaa markuu ilaahay saa ku yidhi iyagii ayuu waxa ku yidhi wuu canaantay wuxuu ku yidhi falimaada laa takhshayaani an tatakalamaa calaa cabdi muusa waad af dheertihiin buu ku yidhi ilaahay maxaad uga xishoon weydeen inaad addoonkayga muuse dhabarka ka xamataan falimaada laa takhshayaani an tatakalamaa calaa cabdi muusa maxaa u faragelisan arrimihiisa ood wax uga sheegteen ood u tirahayn gabadh madow oo afrikaan oo kuushiyaduhu guursaday ya marka waxaad garanaysaa cunsuriyaddu waagaaba inay jirtay iyo in dadka midabka lagu yaso oo dadka midabka lagu yaso waagaaba way jirtay ma shalay u dhashay ma ahayn waa dabeecad bini aadanku leeyahay marka maad ka xishootaan buu ilaahay ku yidhi nebigayga maxaad aflagaadada ugu quudaysaan ood u xamanaysaan marka waxa weeyaan xidhiidhkii ilaahay nebi muuse iyo ka dhexeeyey iyo ilaahay ayaad arkaysaa halkaas siduu ahaa iyo siduu ilaahay isugu muujiyey marka cashirkeenna maanta halkaasaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashiro badan oo xiiso badan ayaanu kusii socon doonaa waynu kusii socon doonaa marka aad baan idin salaamayaa waad mahadsantihiin